gudoomiyaha gobolka banaadiraahna duqa magaalada muqdisho ayaa waxa uu kulan la qaatay shaqaalaha dowladda hoose isagoo kala hadlay arrimo ku aadan sidii shaqada loo sii dardargelin lahaa. Warbixinta warkan waxaa noo diyaarisay wariyeena Saynab Maxamed Aadan. gudoomiyaha gobolka banaadiraahna duqa muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa maanta xarunta dowladda hoose kula kulmay shaqaalaha gobolka banaadir isagoona dhammaan shaqaalaha salaamay. waxa uuna sheegay in shaqaalaha dhammaantood xaqii ay ku lahaayeen gobolka banaadir inay helayaan. waxa uuna xusay in midka ugu sareeya shaqaalaha iyo midka ugu hooseeya ay dhankiisa iskaga mid yihiin. gudoomiye Taabid ayaa shaaciyey in ay ka shaqeyn doonaan xurmo iyo xaqsoor. waajibkana saarna waxay tahay inaan ilaalinaa qof walba oo shaqaala ah ee dowladda hoose u shaqeeyo xaqa uu dowladda hoose ku leeyahay. qof walba inaan ilaalino waa waajibkana saarna. waajibka idinka idin saarna, waajibka idinka idin saaran oo aan aniga ku jira oo dhammaanteen ina saarana waxay tahay xaqa ay dowladda hoose nagu lahayd annagana waa in nagala helaa. saa darteed marka labadaas shay waxa u dhexeeya waa mugdi. marka waxaan rabaa maanta inaan hadalkeen koobo, waan qiyaasi karaa dadka qaarkood duruufaha adag ee hadda lagu jira dalka hadday noqon lahayd abaar oo qof walba xaaladda uu ku jiray xaalad ka duwan ee maanta soo wajahday. waxaa macquula qofka gurigiisa 4 qof joogi jirtay maanta inay 10 joogto, kii 10 joogtay maanta inay 20 joogto oo duruufo adag lagu nool yahay. haddana runtii idinkana waxaa laydinku tuhmaa ilaa Alla ilaa dowladda hoose u shaqeeya. tuhunkiina insha allah tuhun fiican noqon doonaa, mushaarkiinana waa heli doontaan dhawaan ilaa idinkiis. waxaana ku dadaalaynaa ilaa idinkiis isbuucan gudihiisa inaan mushaarkiina heshaan ilaa idinkiis, taasna waa ku dadaalaynaa. oo maanta waxyaabaha aan kusoo daahay ayadaba ka mid ahay waa maasati habeenkii marka habeenkii sukaal horeysa oo intaan joogay intiina dhegeysatay aniga waxaa yiri waxaan ku shaqeyn doonaa dowlad wanaagga iyo wada shaqeyntaba aasaas waxaa u noqon doonaa horta xaq soorid insha allahu tacaala. qof walba ee meeshan jooga kan gacanteeda gaartay ee midka aanan gaarin xaq soorida insha allah way gaari doontaa, sababtoo ah qofka madaxda ah ee meel kasta jooga waxaa naga rabaa annaga shaqaale ahaan waxaa waajib na saaran keenna ugu hooseeya kan ugu sarreeyo laga bilaabo maanta dadaalkii aan hayn jirnay in aan laba jibaarno, sababta waxaan ku laba jibaaraynaa annagoo dantii duruufta adkeyd aan kusoo shaqaynayna. maanta waxaan haysanaa iftiin ayaa noo baxay. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta fisha guverna ee magaalada Muqdisho.